بسم الله الرحمن الرحيم وركو فيتسن أقل كوكيلة دا يدل كمريكان كأيامي المرية حير كسابسن يقليلي دايسكاشي دبلوماسية ديد يميد ملاتري أو نحمرة تمورية دا سومالي لان يمريكان كا وعيس ويدين مدن محو حير كانيكا كوبان يهي يفايدين نوعية أياغو ترتال لبادرنا وحوار بحنا مرتا كسابسن إنو هيا عبدالعسيس عيديد علمي يماني xeerkani waxa uu sharciyan farayaa xukuumadda Mareykanka gaar ahaan wasaaradaha arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga in inta ka horaysa bisha May 2023 ay soo sameeyaan daraasad ay kaga warbixinayaan sidii ay Mareykanka iyo Soomaaliland iska kaashan lahaayeen dhinacyada amniga iyo diblomaasiyadda isla markaasna ay wada yeelan lahaayeen xidhiidh ay iska garabsadaan xogaga kulli deegaan nabadgelyada iyo xasilloonida mandaqada Gees Afrika gaar ahaan badda cas iyo gacanka cadmeed ee saameynaya danaha labada dal mashruucan waxa raahan markii si hore soo jeediyay markii dambana in xeer laga dhigay isku raacay labada gudii arrimaha dibadda oo qaabilsan wakiilada aqalka hoose iyo sanadka aqalka sare waxana markii dambe ku biiray oo taageeray xubnaha gudida arrimaha ciidamada qalabka sida ee golaha wakiilada kuwaasi oo markii ay ka munaaqashodeen arrintan cod isku raacay in xeerka la horgeeyo golaha wakiilada iyadoo qoraalka hor dhaca ay xeerka u sameeyeen ay ku sheegeen in Soomaaliland ku taalo buqcad ahmiyad weyn oo aan la iska idintiri karin maadaama oo ay kulaalayso marinada istaraatiijiga ah ee biyaha badda cas iyo gacanka cadmeed isla markaana ay jiraan dano ay Soomaaliland iyo Mareykanku wadaagaan iyo weliba Soomaaliland oo leh hanti ay ka faa'iideysan karaan ciidamada Mareykanka saad raadiyeedna ay lagama maarmaan tahay in iskaashiga kor ku xusan dhexmara Mareykanka iyo Soomaaliland oo labaduba ay isaga mid yihiin ku dhaqanka dimuqraadiyadda waxa xusid mudan in tiim Mareykan oo ka kooban kontumeeyo qof oo boqosho sahamin ah bishii August ee sanadkii 2022 ku tagay berbera halkaasii oo ay soo eegeen dekedda iyo madaarka ku yaala magaaladaasi isla markaasna kulamo la qaateen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Soomaaliland warbixintii ay socdaalkooda ka bixiyeen ayaa iyaduna door muddo kale ka ciyaartay dhiirigelinta xildhibaanadii u tafaxaytay hirgelinta xeerka waajibinaya in iskaashi ciidan iyo diblomaasiyada dhexmara Soomaaliland iyo Mareykanka haddaba marka noqoto dhinaca amniga Mareykanku waxa uu isticmaali doonaa dekedda berbera oo maraakiibtooda dagaalka ku soo xidhan doonaan markay u baahdaan iyo madaarka weyn ee halkaas ku yaala Mareykanku waxa kale oo ay taabarsiin doonaan ciidamada Soomaaliland waxyaabaha ka midka iskaashiga iyo wada shaqaynta labada dhinac waxa ka mid ah in xogaha la isdhaafsado ama la isu gudbiyo iyadoo laga hortagayo tahriibka dadka hubka iyo durjoogtaba dabcan waxaa dalka Mareykanka ku siiyay kalifaya inuu Soomaaliland la yeesho xiriirkii hore kasii ballaaran waxa weeye labada quwadood ee Shiinaha iyo Ruushka oo damacsan inay isku ballaariyaan mandaqada albaabka koonfureed ee badda cas iyo marinka gacanka berbera ee ay Soomaaliland fadhido halkay ku kulmaan taasoo Mareykanku maagan yahay inuu kaga hortago iskaashigan dhinaca kale Mareykanku waxa uu og yahay in Soomaaliya aanay dhabahan laba siyaabood u buuxin karin kaalinta Soomaaliland waa marka hore Soomaaliya juqraafi ahaan kuma agtaalo xadna lama laha badda cas iyo gacanka cadmeed waa marka labaad ee dowladda Soomaaliland iyada ayaa dhulkeeda wada xukunta Soomaaliyana wax talo iyo awood oo ay ku leedahay ma jirto Soomaaliland taageerada ciidan iyo dhaqaale ee ay xiriirkan ballaaran ka heli doonto kasoo waxay ka faa'iideysan doontaa waxtarkiisa inay u soo jeedo dhinaca diblomaasiyadda geesta kale safiirka Mareykanka ee Soomaaliland iyo Soomaaliya Mr. Larry Andre oo reesi gaar ah siiyay shabakadda Soomaaliland Chronicle ayaa ka warramay xaaladda gobolka isagoo ka jawaabay su'aalo laga weydiiyay xaaladda Soomaaliland safiirka wax laga weydiiyay dimuqraadiyadda nabadgelyada doorashooyinka Soomaaliland ka dhacay boqoshadii mid dhalka ahayd ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku tagay dalka Mareykanka kulanadii uu la yeeshay qaybaha kala duwan ee maamulka iyo sharci dejinta Mareykanka iyo sharciyada iskaashi ee golaha sharci dejinta Mareykanku ansixiyay si ay Soomaaliland iyo Mareykanku u yeeshaan iskaashi waxaanu ku jawaabay in dowladda Mareykanku ay mar walba taageerto dadka Soomaaliland waxaanu beeniyay inaanu Mareykanku wax taageero fidin Soomaaliland isagoo tilmaamay inay Soomaaliland ka taageeraan mashaariic ay ka mid yihiin tababarada saraakiisha ciidamada ilaalada xeebaha ka hortagga lacagaha sida sharci darrada loo dhaqo la dagaalanka gagixisada iyo tayeynta nidaamka fiisayaasha waa sidoo kale sheegay Mareykanku ka taageero Soomaaliland mashaariic lagu baritaarayo maalgashiga shaqaabuurka iyo cusboonaysiinta tamarta ballaarinta helitaanka cadaaladda taageerada fursadaha waxbarasho xirfadaha haweenka iyo dhalinyarada safiirka Mareykanka ee Soomaaliland iyo Soomaaliya waxa kale uu sheegay in tan iyo bishii October 2022 ay hay'adda horumarinta Mareykanka ee caalamiga ah USAID ay waaxda arrimaha dibadda ee xafiiska dadweynaha qaxoontiga iyo socdaalka ay bixiyeen lacag ka badan
لحبغلية أفرتن مليان أو دولار أو مالغرين بني أدمها سيلو دابولو باهيها دادكا سوماريلان. سفيركا يا سيدو كلاشيكي إن مريكان كو تاغيريو ودهادالدي سوماليان يا سوماليا ودن بي يبشي تون لبدي كون يلاباتانكي واي كده عين دلك جبوتي كو واساو شاكي إنو كاقيب غلاي مرلا ويدينو هرگيسة تاغي يا سفيركو واحو شاكي إنو هوراو بوغد هرگيسة يبربرا لبيا تمكي مي وعانو عدي إنو تعالي يهينو سوماليان كو سونغدو سفيركا يا شاكي إن أول لدع سنية هاي قولها أي سومان لانقادي إدين عاد مراد يدا ينبت قل يدا وعنو شاكي نو مركو غوري سيبوغ دي عاسي مدهرقي ساي سوغو تلمامي إن هور مربادن لغا قادي وحي حيليقا سي كدن بينا دين عيدا هور مرن تدقالها يسيدو كلي كابيا شرقالها نا هور مربادن لغا قادي داكا كلنا وحاو سفيركا مريكان كا إسو مالي لان يا سوماليا شاكي إنو خد كا تلفون كا قلها لي دور تير مدحوينها سومالي لان وزير كاري مهدي بدا دكتور عيسى كيد iyo madaxda xisbiyada waxa sidoo kale uu sheegay in uu xiriir la sameeyay jaaliyada reer Soomaaliland ee Mareykanka gaar ahaan Minneapolis Hurranti Bishan waxa kale uu tilmaamay inuu magaalada Washington DC kula kulmay dadka reer Soomaaliland ee halkaas ku dhaqan waxa sidoo kale uu sheegay inuu xiriir la sameeyay isla markaana uu yeeray safiirka Soomaaliland ee Nairobi isagoo intaas ku daray inuu si joogto ah ula xiriiro wakiilka Soomaaliland ee Washington DC wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda oo kormeer shaqo ku tagay xarunta gobolka Saaxil ee Barbara ayaa soo kormeeray xafiiska ay wasaaradda gaadiidku ku leedahay gobolka Saaxil wasiirka iyo agaasimaha guud ayaa kulan isxogureysi ah la qaatay shaqaalaha wasaaradda gaadiidka ee gobolkaasi waxayna warbixin ka dhageysteen isduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Saaxil Aadan Maxamed Aadan waxaanu faahfaahin ka bixiyay habsami u socodka shaqada ay qaranka u hayaan waxaanu isduwuhu sheegay in xafiiskooda ay soo maran dhammaan gaadiidka ka soo dega dakada magaalada Barbara gabagabadii wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland mudane Cabdirasaaq Ibraahin Maxamed ayaa sheegay in ujeedada kormeerkan ay la xidhiidho dardargelinta hawlaha shaqo ee wasaaradda warkii oo ka dhigaysay radio Hargeysa oo ka jamhuuriyadda Soomaaliland qirta qiimaha badan ee hawada naga dhigaysanaysa baahinta subaxnimo saaka waa nagaa taasi masaka waa